golaha musharaxiinta Puntland ayaa maanta war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay walaac kaga muujiyeen sida ay u maamuleysa dawladda Puntland xaaladda doorashooyinka Puntland soona ayaa markale inoo eegaya iyadoo xilliga loo aasiyay doorashada Puntland ay ka harsan tahay wax ka yar 25 ciisho ayaa qaar ka mid ah murashaxiinta Puntland war saxaafadeed ay soo saareen waxay walaac ka muujiyeen hanaanka dawladda ay u maamuleyso arrimaha doorashada ee Puntland murashaxiintan oo tiradooda ay ahayd 12 murashax waxay sheegeen in aad ugu xun yihiin habka dawladdu ay wax u maamuleyso dhinacyada ammaanka iyo sida ay faragelinta ugu hayso soo xulista xildhibaanada Puntland ee 2019 oo ismada qaar ay ka faramarujiyeen sida ay sheegeen afhayeenka golaha murashaxiinta Puntland Dr. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa war saxaafadeedka warbaahinta u akhriyay war murtiyeed 18ka bisha December ee sanadka 2018 annagoo ah murashaxiinta Puntland 2019 ee hoos ku saxiixan waxaan walaac xoogan ka muujinaynaa habka xukuumadda xilkeedu dhammaaday ay u maamuleyso doorashada bisha January 8-deeda sanadka 2019 amniga caasimadda xilliga doorashada iyo la dhaqanka isimada xaqa u leh in ay soo xulaan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland sidaas darteed waxaan isla waafaqnay qodobadan hoos ku qoran kow in doorashada Puntland cidna aysan wax faragelina ku samayn ee loo daayo reer Puntland in ay si xor ah hoggaankooda u doortaan laba in ay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo keenta isbeddel mugle oo natiijadiisa ama natiijadeeda ama natiijada ka soo baxda lagu wada qanco maamulka waqtigiisii dhammaadayna uusan doorashada marin habaabin qodobka saddexaad in amniga caasimadda xilliga doorashada loo daayo ciidanka daraawiishta iyo booliska Puntland waxaa soo wada saaray si wada jir ah warmurtiyeedkan murashaxiinta hoos ku qoran kow Maxamed Axmed Jaamac laba Faarax Cali Jaamac saddex Bashiir Maxamed Xuseen nambar afar Cali Xaaji Warsame shan Maxamuud Khaliif Xasan lix Maxamed Cismaan Cali Maad toddoba Cabdi Faarax Juxa sideed Khaliif Ciise Mudan sagaal Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shortaaye toban Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre koob iyo toban Aadan Maxamed Ciise Gaadaale labiyo toban Cabdirisaaq Jaamac Janna Gale hadalka murashaxiinta Puntland waxa uu ku soo beegmayaa xilli maanta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu si rasmi ah u shaaciyay inuu yahay murashax madaxweyne Puntland horaanta sanadka 2019 Suciid Soona Kalsan TV Garowe.